qodobadaas ayaa daawan doontaana saaxiibayaal hadi ay tahay markii ugu hodhaso janalka uu kusoo gaaro sabskriibe saar daawadi nagu soo biir halkani waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey eedhaqdhaqaaqyada iyo siyaasadda geeska afrika hagaag daawade dowlada etoobiya ayaa isku dayeysa in markii ugu dambeysay ay qaado tallaabta xiriirka ay ugu jareyso dowlada soomaaliya kadib markii dadaalo badan iyo sidoo kale hadale xanafa ay kasoo baxeen <imitation> madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxmuud hadaladaas obadi u muuqday kuwo uu ku darayo madaxbanaanada jamhuuriyadda federaalka etoobiya dowlada etoobiya ayaa sicad u sheegtay inay xiriira ku jartay dowlada soomaaliya waxaanay sheegtay in safaaradooda iyo wax walba oo halkaas ka jira ay kala soo bixi doonaan sababo badan awgeed dowladda etoobiya waxay ku wargelineysaa cid kastaoo dhaqdhaqaaq qaldan sameyneysa amaba dooneysa in xiriirka dhinacyada ay wanaajiso in xilligan diyaar u ahayn wanaajinta

اسماعيل عمر جيلو غاشاني جربو كدين يا حاسة شيخ محمود ايا نغودي سيفتلودي سيد انتشركو سيد وحان ونغودي و تنكوتاغن بلا حنا صومالية اسماعيل عمر جيلو يا حد تنلودي سيد و حنا يا و oo loo adeegsanayo sidii loo jijebin lahaa dowlada ethoobiya waxay si cad u sheegtay inay xiriira ku jarayso dowladda soomaaliya golaha midooga ayay ka sheegtay in saxiixa om au-ga ay dib u sheegay abey inuu dadaal badan geliyey ooay ka wada hadleen labada dal telefoon u diray xasan laakiin ka socon weeday dhinaca soomaaliya waxa uu sheegay in jaasjaas walba iyo sidoo kale hadallada cunfiga diblomaasiyadeed ee kasoo baxaya soomaaliya aanay saameyn doonin danaha dalkiisa isagoo sheegay in taas beddelkeed uu ka shaqeyn doono horumarinta iyo tallaabooyin hore loogu qaadayo waxauu sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo xoogan si hore loogu qaado diblomaasiyadda waddanka etoobiana ay diyaar u tahay inay la shaqeyso waddan kasta oo cunfiga siyaasadeedkiisuu yahay mid la aqbali karo waxaa sidaas yiri ra-iisul wasaaraha etoobia dowlada ethoobiya waxay ka tashan doontaa cid kasta oo sidan oo kale soomaaliya ula macaamileysa waxaan cadeyneynaa in ciidamadeena ay u dhinteen soomaaliya maanta inaan ku dhawaaqno inaan xiriir ku jarno soomaaliya waa hadal aan aada kaga xunnahay balse dantuwaa maalin ayay halkaas geysaa xaaladda sidaas waxa yidhi ra-iisal wasaaraha ethoobiya abey axmed ethoobiya waxay diyaar u tahay in ay ka shaqeyso danaha geeska afrika soomaaliya waa dal dariskeena haddii eegu ay dooran waayeen nabadda annaguma doori doona ayu yiri madaxda ethoobiya ayaa ka shiray sidii xiriirka ay ugu jari lahaayeen soomaaliya iyadoo ciidamada ugu badanee ethoobiyaanka ay ku sugan yihiin gudaha soomaaliya مسؤولين تكالدوني دون يدور ديتوب يا يا عارن من دك وحنا سعدي لصورة في كشرين سدي حير كلو كجري لحا دور ديتوب يانا أي وقعد هاد جوان رسمي جوان كاسو عيد كستو تاجير يان هذا الذي حنفتي دبل ماسية الدرجة كسب بحية حسن شيخ محمود وحاجوب جو كوها ودمد أفريقيا عيد كستان ويدري ميسين عرب بدنا كم وقت سماليا تلا بدأ سوق هذا حسن يوكوين كرا تاجر الدين بدنا وسوق يصير نعم قال حسن شيخ محمود والله سوى ساري شيد قيمه افريكا madaxweynaha soomaaliya xasan sheeh maxmuud sibah dil io jas ka muuqda ayaa loogu soo saaray shirka golaha amaankaee afrika waxaana shirkaas oo kasocda adiis uu ku dhaqmay astaanan ahayn midii laga sugayey ciidan awood uu ku adeegsan lahaa xasan sheh maxmuud iyo inuu isku dayo in si xoog leh uu ku galo xarunta shirka ayaa keentay in wadamada geska arica iyo guud ahaan wadamada midowda afrikaba ay si wadajira uga saaraan shirka xasan sheh maxmuud ayaa isaga soo cararay magaaladaadiswaana keentay in xiriirka labada dowladood ay si cad isugu jaraan xasan sheekh maxmuud oo kasoo cararay halkaas waxa uu sheegay in lagu inaahaystay oo uu tallaabooyin khaldan la kulmay balse sida la og yahay waa midda u keentay bahdilka xasan sheekh maxamuud waxuu hadda ka fikirayaa tallaabooyin kuu qaadi karo iyadoo dowlada itoobiya ay sheegtay inay xiriirku jarayso shirka ayaa laga soo saaray waxaana shirkaas uu ka soo baxay iyadoo xitaa uusan ka qeybgelin shirarkii kale ee halkaas ka dhacaya oo ay qeyb ka yahay shirka ururada ganacsiga afrika iyo shirka igad oo shirka midooda afrika markuu soo xirmo kadib halkaas ka qabsoomi doonaa ra-iisul wasaaraha etoobiya iyo wafuuda kale ayaa si joogtaa shirka ugu qeybgalaysaa welina lama soo xirin shirkii sanad laha ahay midooda afrika kaasoo ka socda magaalada aadis ee caasimada cariga etoobiya shirkaas oo socdaa waxay keenaysaa in soomaaliya loogu baahneyn ajendo walba oo kasoo baxana waa mid saameyn kara dhinacyada kala duwan oo soomaaliya qeybta ay ka tahay sidaas oo kalena madaxweynaha soomaaliya shirarka kalena kama qaybgeli doono waxaa muuqanaysa in aqoonsiga somalilan xilligan nabaa uu soo xaarayo ra-iisal wasaaraha ethoobia ayaa derbiyada u garaacaya sidii aqoonsi ugu raadin lahaa jamhuuriyadda somalilan oo waxa uu u garaacayaa albaab walbo oouu kaga heli karo aqoonsi caalami ah si somalilan ay unoqoto wadanka madax bannaan kooxda koonfurta sidaas oo kalena waxa uu diirada saaraya raisal wasaaraha etoobia in khilaaf xogan u ka dhex awuro somaaliya iyo somalilan wixii markaas ka dambeeyana isaga faa-iido badan uu arko dadaalada socda ayaa u muuqda in somalilan ay dhabaa u xaari doonto beesha caalamka ayaa shirka goobjoog ka ahayd kuwaasdhaa kuwaas oo daawanayay habdhaqanka cunfiga uu ku dhaqmayo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud tallaabooyinkaas ayaa u muuqda kuwa aan dhiiragelineyn in ay sii socoto xiriirada soomaaliya iyo ethoobiya amaba soomaaliya iyo somalilan Somali, Somali waana mida keeneysa in si rasmi a loogu dhabaaqo in somalilan ay noqoto jamhuuriyaed ka madax banaan koonfurta lana dagaalanta jamhuuriyadda somalilan heshiiskaas kadib waxa yeeshay aqoonsi iyo dadaalo badan oo waxaa muu soo baxay cadowga ay u qabaan soomaaliya wixii markaas ka dambeeyana waxay dhabaha loo xaray in kulamo deg dega ay yeeshaan madaxda somalilan iyo madaxda kale ee afrika amaba qaaradaha kala duwan si ay ugu shiraan dhabaha somalilan ay ku heli karto aqoonsi shirka midooda afrika kadib waxaa qabsoomi doono kulmo gaargaara oo heshiiska lagu dhamaystiri doono wixii markaas ka dambeeyana somalilan ayaa dhabaha saari doonta soddon sano kadib aqoonsi ay ka hesho koonfurta oo weliba waxauu aqoonsiga noqon doona mid xoog leh oo koonfurta kaga yimaada dadaaladaas ayaa keenaya in somalilan iyo madaxdeedaba ay si waafaqsan xeerarka caalamiga ku heli doonaan aqoonsiga ay ka doonayeen muddada soddonka sano ah koonfurta wadamada caalamkana waxay u noqonayaan garab iyo gaashaan ay ku duulaan somalilan nabadgelyo daawade aragtidaada qeybta araahda inoogu reeb hagaag